dhufa anaatiyad eeriyatan qubata haye intal tok tawar la fee soomaali tiktok afaan soomaali dubbat haye yo an fiica yo an akamadun fiica naanad an fiican dabar suun beeku haye nan duwan suu wal baranne sitti afaan soomaali nar goomseya he bo naaga dubbis me naaga me siin du me zirt he ezde eeriyatan muta shaay daawu jirti se laakin eeriyatan weerad war tok armaa kitaa gaba baasin beegare kampayn oli deega dufti se gabeet na yes he iyo anti siigey sabbo hegare na daanu feesenetti innen nu afaan soomaaliin beekamti isii war la fee hojjeta kana afaan soomaaliin beekamti in dubbadhaan daanu feesenetti re yaa awaasun innetto e nu asire nu asun dhaqa saa waaye gabee la isi tan anin deedha dubbadhi ne abaay tan saataay saana qabaa waxaan kuu sheegi rabee saataay wallahi midaan dibey tan aan talti isi ilkaan isi maya aabaay masra baay maasha allah barasho wanaagsan wiilkaanay treereel waa qoay af soomaali ma aqaan uu yidhaahan af garu waqaana soo wuxuu yidhaahay gabadhaasay tiigala hadal inuu ku foodeeyuu rabaa inuu ku foodeeyuu rabaa markii jidkan soo martid inuu ku foodeeyuu rabaa hadda axad iska celin waayse aan fiican male fiican naana tsun sidan hadda axad iska celin waayse maqal hadda taa uu ku caynaayaa hadda taa uu ku caynaayaa gabadha waa fiicanahay bis ima dhaafinayso kula hadhowte hadda afkaada isla gashiin inuu ku caayuu rabaa inuu kukiiklayoo ciyaal suuq waay haddana ninkaa waa ku caaya haddada marka jidka kasoo marayne wuxuu yidhahay naagtaasayt waa nambarkaadanaa siini kan ciyaal suuq waaye nambarraysin ilaal waan siinate maana rafeetaa maya ana waan ku nacbahay u kudhaa ninkuu ku caynaaya naagtan jidkaana labay toban kun waxay usoo maraysa kudhaaya waansidaanuun feedu laal waana ned uuna maanta na time akidasa gurbaan si feda akana nambaata tiikiin halkan kanaa isu dhufa kuma xamanayne ninkaanayd wuxuu kuu soo wado wax yar maahanwuxuu kuu soo wado wax yar maahan walaalay macaane ninkaan iska qabo jidka hata hadduu soo mara ma aragta walaalaha ku dir maqal uu ku caynayaaba abay horta waxaan kuu sheegay alxamdulilah maadaaba haysidba ilaahan ku mahadcelina awal magaan ku yirin jiray dhub ma aqaan gabdhagabdhagabdhaa waxay sheegaysa wax jirma tihidni gabarta ishu kaamen ku dhaa igu sii diraysaaba wadada ku qulqul na dhaaf wadada ku qulqul dhenamiinta wallaahi saama kuu malaynayn wallaahi bebi miyaan ku dhaha hadda ni bebi maxaa ii dhahe amiin ilma waxa u yara mafio tiktok waa isticmaalaa me waxba waa isticmaalaa meel walba iga soo qaban kartaa markaa aan isukaansana aan isbaranna noloshaas la wadaagna nambarkaa si caawa kusoo qabana bicos had oraxda kulul anytime hooyada aabaha nagu imaadi kara mase aabeen kuu imaadi kara aabaha muxuu soo raadinaa wadada maxaa kasoo jira nin weynaa dee ukaansan mar raba dugsi hal maa dhalad in la ilaalina tabar umahaymaya anee abu sekondar waa soo dhimeeye maxaa kaa qaldan maya makuu qori kare bebidhunta ay gasha wadada maraayaa ka dhalan masomogdo heer badan hay